بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عند استيال كسر ودا برامج كي تضبط كي الصومالي لان هذا هنا كلا يدي استيال برامج كلا صعود تان تريو هرجيسة قدو بحيس بدن ويحي تضبط كاسير دعاية ينقص وقاد النا قدر كرمنا كما طلب سنعي بلسي تعدير Hataban, Melkura Hataban, Hataban, Wachiga Hataban, Dirtiro Gama, Gamaribate, Talava Uchir Sotat Kakale, Hatu Kutabana, Ido Tigini, Takoro Naftada Pano, Dirtiro Gama, Gamaribate, Talava Uchir Sotat Kakale, Hatu Kutabana, Ido Tigini. Todobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa qodobada ugu waaweyn oo guud ahaan to dhageystayaal ku saabsan xanuunka dunida saameeyay ee coronavirus. Ugu horeyn, qodobka koowaad waxaanu ku eegi doonaa Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay feejignaan dheeraad la yimaadaan si looga hortago cudurka halista ah ee coronavirus. Wasiirku dhan kale waxa uu fariin u diray warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland. Waxaan ka mid ahay arkiisi. Arrintan ay isugu nimid waa arrin caalamka oo dhan kaga gariisay, kaga qaylaalsiisay, oo cid waliba ay runtii si ay u maamusho ay garan lahaa. Dalalkii ugu awoodda badnaa caalamka oo China ka mid yahay, oo Mareykan ka mid yahay, oo Yurub ka mid tahay ayaa naftu haysa. Innagana waad ina garanaysa xaaladeennu meeshay taagan tahay. Ummadda reer Soomaaliland gees to gees meel kastay joogto waxaan leenahay cudurkaasi waa dilaa. Waa cudur si fudud loo kala qaadi karo. Waa cudur aan lahayn waayeel, dhallinyaro, caruur, dumar, nooc ay tahay. Waa cudur qof kelii uu bulsho dhan saameyn ku yeelan karo. Haddii Hargeysa uu qof soo galo, qofka Hargeysa soo galay wuxuu qaadi siin karaa xanuunka in alla intii uu doono. Hadduu 10 qof la kulmo, 10-kaa qof waa la dhaqaaqayaa, 10-kaasina 10 kale la kulmayaan, qofkii maalintii 100 qof ayuu saameyn ku yeelan karaa iyo ka badan. Waxa kale aynu kaga badbaadi karaa waxa weeye inaynu ilaalino nadaafaddeenna iyo inaynu joojinno dhammaan goobaha la isugu imanayo, iyo sidii dhaqankeennu ahaa inaynu aad iyo aad isugu dhegdhegno, iyo inaynu gacmaha isqabsanno, iyo inaynu gidaar labada dhinac isa saarro. Wax badan ayaynu rabnaa inaynu ka bedelno qaabkii aynu u noolay. Waxa weeye qofku faamiliga hadduu u galo guriga jooga, waxaa laga yaabaa faamiligii 12-ka ama 15-ka qof ahaa ee guriga joogay inay maalin gudaheeda oo 2 maalmood ku kala qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu disipliin yeelanno oo aynu noqonno dad wax maqla. Chiniiska ayaa hadda ilaa inta la og yahay ama dowladaha Eeshiyaanka oo Aasiya ku nool oo markooda horeba ka disibiliin fiican Afrikaanka iyo reer galbeedka labadooda, ayaa ilaa iyo hadda disibiliin ahaan la qabaa inay ku guulaysteen inay xakameeyaan xanuunka. Daawo maaha, aqoon maaha, laakiin waa disibiliin, kala dambeyn iyo ixtiraam amarka iyo qofka dhakhtarka taladiisa haddii la qaato waxaa laga yaabaa in la badbaado. Ayadaha Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay in qofku uu isbanbaaniyo. Waxaynu u baahanahay inaynu iskaranno oo aan isfahanno oo aad u qaadataan fariinta la dirayo si adag oo aan kama dambaysa. Xanuunku inkastoo aan Soomaaliland lagu cadayn haddana kama foga. Soomaaliya uu fadhiyaa, Jabuuti baa cadaysay, Itoobiya cadaysay. Sida aynu isu dhexgalnay iyo sida loo soconayana waad ogtihi. Waxaa laynagu tiriyaa dalalka caalamka ummadda ugu liidata ama aynu inagu wax weyn isu naqaano ama aynu wax balaaya isu naqaano, laakiin dal ahaan dalka caalamka ugu dhaqaale hooseeya ayaa Soomaaliland lagu tiriyaa. Marka income per capital ama qofka dakhliga soo gala sanadkii marka la qiyaaso bini'aadamka adduunka ku nool dadka ugu hooseeya, waa inaynu realistic noqonaa oo qofku uu fahmi karaa. Waxa kaliya aynu ku badbaadi karaa waa inaynu ka fogaano oo aynu noqono dad ismaqla.
هذا إذا كقرن ما ينوح الله وح وين حكومته ما قالها ودك هنا واللوبي أنت تلود قبل كرتاه ووحير عرضا اللي ذي شغول أن إن إنه إذا شغنا ما تجعلن دورد وح أي قبل كرتاه ووح ترسن أو ليميتر آ أو آد إي آد أوير هذه حنون قاسي أوت الله إلى هينك مكان سيدا تراد ذو حمد الله نفرما هذه جيستا si aynu uga hortagno oo aan cidina ugu dhibtoon inaynu kaga badbaadno xarunka gudigaaga bacdi waxaan rabnaa inaan qolada warfaafinta in yar kala hadlo marka warse TV-yada private-ka iyo dhammaan media-yaha private-ka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dawladda ee lagu dagaalamayo xarunka oo ah in ay farriintu si isku mid ah u baxdo si isku mid ah loo daawado oo ay noqoto mid uniformly si taxaddar leh loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeeg waxaanu rabnaa in sources kasta uu yeesho meesha uu ka soo baxay meel laga hubiyo wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaha leh dhakhtarnimada iyo dhakhaatiirta ayaa leh laakiin wasaaradda warfaafintu waxay yeelanaysaa in ay hagto dhammaan waxa la waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka meel kale oo laga faafin karaa ma jiro marka guddiga qaranku uu aqbalo meesha labaad ee faafinaysaa sida iyo qaabka iyo haddii kays dhici karo iyo haddii aanu jirin iyo haddii reference loo baahdaba waxay noqonaysaa iyo meesha uu ka soo baxay waxay noqon doontaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa hagi doonta oo hogaamin doonta wacyigelinta xanuunka wasaaradda caafimaadkuna waxay noqonaysaa tabixisa sida looga fogaanayo iyo ilaha aqooneed ee la isticmaalayo ayay noqon doonta iyadiyo dhakhaatiirteeda waxa alle wixii ka hor yimaada labadaa waxa uu war awoodale wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka boliiska oo fadhiyo waxa alle wixii amaawiirta ka hor yimaada go-aamada waxa iska leh oo qaadan doona wasaaradda arrimaha gudaha guddiga heer qaran waxay noqon doonaan kuwo jaangooya sida loo maamulayo iyo sida looga hortegayo dhammaan guddi ahaan waxaanu magacaabaynaa wasaaradahaan guddi arrinta dardar geliya oo technicala oo guddigan qaran hoos yimaada waxaana rabaa inaa qolada private-ku ama TV-yada ha noqdeen ama jaraa'idada ha noqdeen guddiga intaanan magacaabin inaanu isu nimaadno oo dabadeedna public iyo private-kiiba aanu qayb isugu darro ah ay noqdaan iyaguna task force hoos yimaada guddigan qaran ee golaha wasiirada arrintu waxaan ka codsanayaa haddii alla idmo dhammaan hantirayaasha noocay doonaan ba ha noqdeen meediyaha inaynu isugu nimaadno oo ay ugu horeeyaan TV-yada private-ka qaaraa nala shaqayn ba jira TV-yada private-ka qarin maayo intaan imid TV-ya aan ka soo xaadirin baa jira TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa marka aanu propagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola ka operate gareen marka aanu aragno waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada private-ka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan dowladdu diyaar uma aha in TV madax banaanideeda challenge gareeya caafimaadkeeda challenge gareeya awooddeeda challenge gareeya dowladda Somaliland diyaar uma aha anaad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu noqono ummad kala dambaysa oo is-ixtiraamta oo qiyamka iyo constitution-ka iyo dowladnimada iyo dhowrista ummadda dad ka wada shaqeeya inaynu noqono waxaan mar labaad ka codsanayaa inay dhammaan warbaahintu na soo join gareeyaan oo ay noo yimaadaan oo aynu ka wada shaqayno coronavirus kulmiyo maaha u cidna maaha wadanina maaha waa qof kasta oo reer Somaliland meeshuu joogo waana arrin riski ku ah qof kasta oo taabanaysa da' kasta iyo jinsi kasta uu yahay waa arrin taabanaysa kama talabsanay balse taxadir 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 haytaban haystaban meel qura hataban hataban haystaban wajiga hataban dirt
jiro gacmahaaga madhmayd talaabo u jirso dadka kale hadduu ku taabana cid u tegini takoro naftaada baano tirtiro gacmahaaga madhmayd talaabo u jirso dadka kale hadduu ku taabana cid u tegini takoro naftaada baano tawxiidka alluunba tirtiri karay talana eebbaaga saaro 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 tawxiidka alluunba tirtiri karay talana eebbaaga saaro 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 qodobkaasi dhegeystayaal, intaasi markaanu kaga nimaadno aynu hore ugu sii socono barnaamijkeena toddobaadkii Soomaaliland ee guddigii ka hortagga iyo ka diyaar garowga xanuunka coronavirus ayaa soo saaray go'aamo lagaga gaashaamanaya xanuunkan COVID-19 oo dunida saameyn ballaaran ku yeeshay iyagoo xidhay xuduudaha dalka intooda badan, sidoo kalena fasaxay shaqaalaha dowladda wixii laga maarmi waayay wooyaane, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga iyo ka diyaar garowga xanuunka coronavirus. Guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleela dunida, isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaar garoobayo lagana hortagayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Soomaaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cagaar International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo galaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casha ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiinimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14 casha ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xiray dhammaan xadka dhulka ee Soomaaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26/3/2020 marka laga bilaabo 6 maqribnimo. Waxa keliya oo kasoo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid ah. Waxaa la xiray qodobka 4aad, waxaa la xiray dhammaan marsooyinka badda ee Soomaaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid ah laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26/3/2020 marka la gaadho. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cagaar International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha wadada Ceelgaaba Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Soomaaliland; siddeed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya, lixaad, hay-adaha dowladda ee u xilsaaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagana hortagayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhagaadeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan. qadarka ruuxna kama tallaabsanay balse taxadir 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 haytaaban haystaaban meel qura hataaban hataaban haystaaban wajiga hataaban tir tir
jiro gacmahaaga madhibayd talaabo u jirso dadka kale hadduu ku taabana cidow tegini takooro naftaada baano gacmahaaga madhibayd talaabo u jirso dadka kale hadduu ku taabana cidow tegini takooro naftaada baano tawxiidka alluun baa tirtiri karay talana eebbaaga saaro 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 tawxiidka alluun baa tirtiri karay talana eebbaaga saaro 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 guud ahaan dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaas ayaa dhegeystayaal ku soo gabagabeynaynaa intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono nabadgelyo.